مسؤولين تحسب جم معارض كي ودن يا يهود العدم يا مجال دع رجابه مناسبة سودوين أو جسمي يقار كم إذا ما ضح دقمت كصلاطين تا ويل كي وحجرت ككسوتش إذا كونفورت قبل كسنة كوا سو شاع كقادي إن العدود دودة يا عقل جودة بس رسمي أو جبيرين دونا نحسب جم معارض كي ودني وقرينا وحال كاسيك على إسلام مركزين هذا الكيسية كلا دمبيي مسؤولين كتير سن حسب جو ودني حل دبانو يحمنا كلام سدوا كلام وحال كاسيك على يقار كم إذا ما ضح دقمت كي وحجرت كي كسو بيري حسب جو ودني حسب جو ودني لا يدك لها انغو هانكي نالكا نغارسين ايو نوقنيا حزبغا لينا كمخيغو لكن انغو وين نحكي نغارسين ان المدحونه سشرحنو سيدو كلينا وها هلكاسي كا حدلي قار كميدا مدح دقاميدكي وخ غردكي كو سو بيراي حزبغا وداني اني كم نقدان حزبغا وداني سعاد يا عادو فرحدا ايا نغو سو دوينيا waxaan u soo dhaweynay iyaga iyo wixii kale ka soo qayb galay ma waan soo dhaweynayaan hadaan u nahay beesha maxamuud garaad waxaan ugu aansanay taageerada iyada oo buugle inaanu ku biiro xisbiga wadani oo aan u aragnay mid Soomaaliland sabata bixinaya xilligan adag waxaan ka soo guuray xisbiga kulmiye oo lagu wacad furay wixii ninkiina baray kulmiye baasha Cali Jaamac buu ahaa wixii uu la galay iyo isagiiba waa ku wacad fureen usbiga la yiraahdo kulmiye waxaana baray siyaasigii weynaado baasha Cali Jaamac isla waa ku ballan furbayd kulmiye waa nagu ballan fureen annana waa ku ballan furnay ilaa aan wadari baa u siinaynaa codkayga hadaan la daraawish tas xisbiga kaliya ee dalka dhaqi kara siyaasiyan cilmiyan aqooniyan iyo diiniyan baa inuu noqdo xisbiga wadani leeyahay idinkuna ku soo dhawaada xisbiga waxaan idin leeyahay ka wax ka qaata wax ka yeel la tashada een taa waxa laala waxaad rabtaan xisbiga waa idin hayeeda iyo masiirkeeda dambe waxay isla qaadatay in ay la shaqeyso oo taageerto xisbiga wadani gabagabadiina waxa halkaas ka hadlay masuuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani meesha maxamuud garaad horey u go'aansatay in ay taageerto xisbiga wadani tan umbaan hoti umbaan hoosa ka sii xariiqayna waxaan leeyahay tolkay waad mahadsantihiin baaqi hore loo jeediyay oo aad raadeen waxaan u taageereynaa xisbiga rajada badbaadada ummada reer Soomaaliyeed waxaan halkaa ka muuqda in laas aanood iyo ceer gaaba la doonayo in la isku xiro oo ummadheedu maanta isku xiranyahay insha Allah codkeedana isku xiranyahay ayaan ka dareemayaa insha Allah waahid aad iyo aad baan idinku faraxsanahay abti waan ogahay inaad wax badan ku soo kordhinaysaan xisbiga Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada ceer gaabo